sujuudu tilaawa quraanku waxa uu leeyahay 15 meelood oo la sujuudo sujuuda akhrinta quraanka la yiraahdo waxa jira muujibu sajda wa mawdi'u sajda kala calaamad weey misxafka xagga dambe kugu sharxaya muujibu sajda waa halka sujuuda sababta u ah marka iyadu calaamad gaar ay leedahay oo aad misxafka marka soo kala saarta aad ku arkayso mawdi'u sajda halka la sujuudayana xariiq ba iyaduna leedahay waad arkaysa halka xariiqle waa halka dambe halka kalena calaamad hore ay leedahay ducaa sujuudi tilaawa ducadana la akhriyo marka had iyo jeer quraanka akhriyaysa sujuudi ka soo horbaxdeed fooda dhigayso sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi xeeladiisa iyo awoodiisu ilaahay ku dilaaciyo ku farsameeyo sidan quruxda badan igu sameeyay fatabarakallahu ahsanul khaliqin اللهم اكتب لي بها عندك أجرا إلهي سجودا أكتاد أجري يقر إبليس بادي لكن أنا سجودا وي إلهي أجري يقر هالضبع وضع عني بها وزرا سببت إذا ندم بك قداف واجعلها لي عندك ذخرا سجودا وحد أكتاد إيغايا شاكيت أجرا وأجر وزرا نوى دنبي ذخرا نوى كيت إلهي درجة يقول ضلع oo dambiga iga dhaaf oo kayd aakhira iga dhig sujuudan wa taqabbalha minni ilaahu sujuudan iga aqbal kama taqabbaltaha sidii aad uga aqbashay min abdika daawuda adoonkaagi nabi daawud ba markii uu gafka ku dhacay waa kii sujuuda la yiraahdo sujuudu shukri buu la dhacay wa kharra raaki'an wa anab intu sujuud la dhacay buu ilaahay u noqdo ilaahayna waa ka toobad aqbalay marka sidoo adoonkaasiba u sujuuday baan u sujuuday ilaahay iga aqbal saaseen ku ducaysanay